jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabad daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan halkani waa universal tv istuudiyahan ku leenahay magaalada hargeysa iyo weliba barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka caawa waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana ku lafaguri doonaa mawduuca ku saabsan guurkii hore ee waqtigii hore maxaa keenay inuu raago islamarkaana waqti badan u jiro iyo guurka hadda dhallinyaradani maanta inuu ahaado mid muddo gaaban jira oo markiiba la kala tago halka guurkii waalidiinteennu ahaa mid raaga oo muddo badan la wada joogo midha dhala islamarkaana ubad lagu karaadsado waxaan rajaynaya caawa barnaamijku inuu aada xiiso badnaan doono oo dhallinyaro iyo waayeelba u taaban doono martida kusoo dhawaada baad lahay barnaamijka ugu horreyn martida caawa waxaa ka mid ah muumin sheekh cumar guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda new generation islamarkaana bara ah ee jaamacadaha kala duwan waxaa kale oo inala jooga alfanaan cabdiljabaar alkhaliiji oo in badan qurbaha joogay aabba ah islamarkaana caawa bal aynu ku eegi doono guurkan aynu ka hadlano sidoo kale abwaan waxaa jooga ismaaciil yuusuf xasan oo aad u wada garanaysaan abwaan jaheeye sidoo kale waxaa caawa barnaamijkeena marti inoogu ah amaal cilmi ibraahim oo si weyn usoo joogtay guurkii hore muxuu ahaa mataqaana haddana maanta guuleystay caawana kan hadda iminkana ka hadli doontaa sidoo kale amaal maxamed axmed oo iyada ku jirta kaalmaha dhexe amaba aan idhaahdo guurkii dambe iyo weliba muna faysal oo iyada lafteedu noqonayso uun muxuu ahaa dhallinyarada dambe ka hadli doona guurka guul daraystay sidoo kale dhallinyarada innamada leh ee hablaha leh aqoonyahanka ee caawa barnaamijkeenan isla aynu ku eegi doono ugu horeyn waxaan siinayaa abwaan jaheeye ismaaciil bal waxaad nooga warantaa abwaane guurkii hore siduu ahaa iyo muxuu ahaa mataqaanaa sidii ugu raagi jiray guur macnihiisu haddaynu macnayno erayga macnihiisu waa sida uu u yaallo waa guur guur waa ficil amar waa guur oo meel ka guur oo meel kale u guur meelo badan baa laga guurayaa meelo badanna waa loo guurayaa waxaa ka mid a meelaha laga guurayo keli ka guur oo maxay u guur lamaane u guur waxaa laga guurayaa dhallinyaro ka guur oo waayeel u guur xilsaamad ka guur oo xilkas u guur iskaablo ka guur oo xaasley u guur carruur la-aan ka guur oo carruurley u guur xidid la-aan ka guur oo xididley u guur lootaliye ka guur oo tashade u guur jacayl ka guur jacayl oo maxay u guur kalgacayl u guur jacayl iyo kalgacayl abwaan maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin hees baa tidhaahdaa dookhu waa shan meelood caashaqaa umuuq dheer waa ka jacayl aan lagula wadin la yidhaa moogti oo qof qudhug ku eegi caashaqaa umuuq dheer jacaylkaa ka magac weyno waa kay labada qof isla fahmaan kalgacaylkay malkadu tahay oo waa marka laysguursado kalgacaylku wuxuu yidhi ina yahay jacaylku waa aniga kowdhe iyo adiga labadhe iyo eheladeennii kaasaa la yidhaahdaa kalgacayl wuxuu dhex maraa labada qof iyo waalidkood ilaa ugu yaraan soddon xagga inanta ka socda iyo soddon xagga inanka ka socda iyo waxay isku dhalaan jacayl ka guur oo kalgacaylka u guur waa been ka guur oo run u guur waxaa ka guuraysaa xaaraan baad ka guuraysaa waxaad u guuraysaa xalaal waxa aad ka guuraysaa intaasoo meelood waxaanad u guuraysaa intaasoo meelood waxaa ka mid a guurkii haddaba haddii macnihiisii baynu sheegnay mika waxaynu u gudbaynaa guurku siduu ahaa hablaha la guursanayay intee nooc bay u kala baxayeen iyo guurka laftiisu noocyadu u kala baxay iyo guurku u kala baxayeen hablahan la guursanayay iyo noocyaday u kala baxaan buu guurkuna u kala baxa labaiyo toban nooc buu kala baxayay waa geeri keentay guur la yidhaah guurkaa geeri keentaygii laba u kala baxaa dumaal iyo xigsiisan buu kala baxaa guur la yidhaahdo sahankeen
oo sahan ay inantu qaada ayaa keena laba uu kala baxayo inantaan nin intay ishaaqsato ayay dabeedna gurigiisa gelaysay dhaqan ahaan ninkaasi ama isagaa guursanaya ama inankiisuu dhisaya ama walaalkiibu dhisaya inantaa hadduu celiyo guriga ka soo saaro kontonkeedii baa laga doonayay marka inantu gurigunba iska gelasay guriga way shaaqsatay naag gelis doontay baa la yidhi godob ma eegto ha waxaa kaloo ka mid a heerin oo ama habluu raxan ha isku raacaan ama keligeed ha tagto inantaasi joro way ku dhaqaaqway dabeeto markaa meesha ay gasho inantaa waa la guursan jiray heerin ha heerinku waa inantii oo inta ay soo baxday ama ha weynaatay ama dhalinyaraba ha noqotay ya ama raxan ay isku raaceen intan hablahani hor fadhiya in leeg baa israacaya dabeetana waxay meel ay ku ogaadeen dee beelka ay ku ogaadeen rag ayay dee u tegayaan dabeeto tusaale ahaan afar hablood baa reer u galay moogti dabeetana cuntaa loo sameeyey cuntadii oo kulba iyagoo dee soo daalay loo soo dhigay haa dabeeto waa la dhegaysanayaa mid baa tidhi kululaa kama naalleh midna waxay tidhi naha ka foofee korka saar midna waxay tidhi naha qaboobee qaboweyn ku rid ma fahanti midna nahoha ma garatay heerinkuna kaasuu ahaa markaa intaanad ka bixinaa abwaan ma jiraan rag iyaga laftirkoodu intay israacaan taasi ma jirin oo mas-uuliyadda waxaa hayay mas-uuliyaddu sidii dee ay diintu sheegtay arijaalu qawaamiina cala nisaa baa lagu taagnaa amaal cilmi maxay hayda waad dhegeysanaysaa buwaankanaad saad noo sheegtay maasha allah guurkaagu guulaystay waxaa tahay hooyo waxaa tahay ayey bal nooga waran intaas oo sifo oo guurka lagu sifeeyey keebaad ahayd adigu guurkaygu anigu wuxuu ahaa guurka xulashada labada dhalinyarada ah ee istoorashada dhexdooda ah guurkii jacaylka ayuu ahaa aniga guurkaygu guurka doorashada rasmiga ah ee labada qof intay iyagu sheekaystaan nolosha sheekadooda iyo jacaylkooda intay ka salgaadhaan kadibna waalidiintood ay taageero ay siiyaan sidaasna qoysku yagleela ayaan anigu aha waaga waqtigaagii amaal aad sheegayso waxaan qiyaasi karaa inuu sideetamaadkii ahaa wax layskula xidhiira may jirin maxaa fududayn jiray bal inaad adiga iyo mataqaanaa qofkaad nolosha doonayso inaad la midowdo maxaa fududayn jiray waaye waad mahadsan tahay run ahaantii soomaalidu waxay tidhahdaa laba caana doon dee isma weydo laba caana doon isma weydo waqti weliba xeeshiis iyo dee xeeladiis iyo hawl kasta oo dee dadka ku timaada hawshiisa ayay lahayd waqtigii anigu xasaasiga ahaa ee aan soo qaatay ee dhalinyaradii aan saaxiibka ahayn iyo anigaba noloshaydu dee aan bilaabaya ku salaysnayd dee taleefon muu jirin waxaa xidhiirka ugu dheereynaya ee bulshada dhalinyaradaas xidhiirinaya waxay ahayd fariimaha waraaqaha waraaqa laysu qori jiray waraaqahaas oo xasaasi oo dadkuna aanay waxbarasho toosa tusaale ahaan anigu haddii aan dee waxbarasho helay inanka aan la sheekaysanayaana uu waxbarasho helay dee dadku waxbarashada kamay wada sinayn markaa dhalinyaradu wax dee taabudan oo waraaqdaas waxaan kuuli ay xasaasi ku tahay oo laga wada midaysan yabay haydo waraaqahaas baa laysu diri jiray waaga bal labiyawaan kugu soo noqon doonaa amaal waxaynu soo dhiibaynaa muuna faysal bal nooga waran dhalinyaradan dambe iyo bal shukaansigooda iyo guurkooda iyo bal waxaa guurkooda u diiday inuu guulaystu taabo qaado ee marka ay is-aroosaan maalmo kadib bal loo odhanayo dhalinyaradaas way kala tagtay bal noo war dadka waxaa jira iminka dhalinyarada labada qof ee isjecel waxaa jira qof saddexeeya ah oo soo dhex gala berigii hore dadku may lahaan jirin ama lamaanayaasha dee dadkii hore hooyooyinkeen may lahaan jirin dad saddexeeya aman malayna amba hadday lahaadaan xataa wuu ku yara marka saddexeeya maxaad ka wadaa saddexeeya waxaan ka wadaa dadka dadka isku diraa jira waxaa jira dad faamiligoodoo kale isku diri kara dad asxaabtiisa oo kale isku diri karaa jira markaa anigu waxaan leeyahay dadkoo dhani micnaha ma wada xuma dee yaa laisku wada qaadin jacaylkan iminkana horta anigumika siduu u badan yahay dhalinyaradan dambe guurkooguma raago iminka hooyadani waxay noo sheegtay amaal in guurkeeda uu raago maasha allah guulaystay ilaa iyo ayey ay gaadhay maxaa kalifay baad isleedahay kan dambe anigu waxaa kalifay baan isleeyahay wallahi jacaylaan iyo ixtiraam laan sababtoo may jacayl isku guursanaa laakiinse saas kama wado dadka qaar jacayl way isku guursana dadka qaarna xiise isku guursadaan xiisuhu waxa weeyaan wax dhowr cisho ah
waxa dhici kartay imi ka inankii inuu inantii intu ka helo ku raado waan ku jacayl iyadoo jacayl lagu abuuro de tan ay isku sidan kadibna waxa dhici kartaa inaan TikTok ta sululeysay inuu arkay oo qurux badan inaad si ka qurux badan inantii wuxuu gursanay dhixdeedu taakatay oo qurux badan oo deemgarasaa u soo carfaysa laba ciyaal markuu dhasho waxa dhici kartaa inuu inantii ku nacabadanta de isagoon kharash gelinaynin isagoon jacayl siinaynin isagoon waqti la qaadanaynin asxaabtiisa waqti la qaadanaya ayaa waxa dhici karta in inantii deena kale ka qurux badan baa uu arko sida dirtay deetana uga tago foolxumadana waxa leedahay markii hore isaga u sababay de waayo muxuu ku sabab waayay inanka makeup ka marsan baa tii qurux badan cadarka sama marsatay dhaweeyay inanka u soo raacaysaa duu doontee bari markuu ku guursado ka tago deenin kale saa ku qurux baa ma jirad manaan ugu aaminsanahay waa jacayl waa xiiso anuu waxaan aaminsanahay jacayl ma jira sanadkan laakiin si xiiso leh isku guursada waa hagaag waa yeyn al-fanaan Cabdi-Jabbar al-Khaliji waxa lagu tirinayaa inaad soo gaadhay guurkii hore laad guurka hore muxuu raandhiis u lahaa oo uu raagi jiray kan dambana uu iska yahay mid maalmo jira sidee munafaysal ba sheegtoono jacaylba meesha oolin aaladahan waqtigan shaqeeya haadir kale joogana may oolin meesha way inanta hadda isku iskuul tiin waliba waxa laga yaabaa maqtiga klaaska yar inaad saaragtaan gelinka dambeyda daa hadalkeedba yani waxa ku jiraan gaadmo gaadmo soo madqay iyadoo dariiq doonaysa ama iyadoo rudid doonaysa ama iyadoo xalwad doonaysa xun baa gaad maan jirta meesha gaad baa laftigeed aragoodi baa qaliil lahaa qaliil baa ma xataa aragtidaada aragtaa xataa la hadlayn baa haye hadaag waxba ku control iyo dhishood xishmad iyo baa jirtay ma fahmti dadku deynta waa ka ma ka albaxlima ma jirin badan alright fahada mushkilada meesha taala ee waqtigan haadir ka bedelay dadku waa ka bedelay number 1 number 2 waxay noqonaysaa aaladahan imika soo gala casriga in qofkii yaraa dhalinyarada ahaa wiilii gabadh ku doonama ha noqday wax badan oo information badan aan markii hore heli jirin bergii hore daanaga waalidku ma noo sheekayn jiray dii ama guura kaaga sheekayo ama inta yaraa arooskaada arkaysa xaafada la isku aroosma daawanaysa oo arkaysa wax kale ma adarki laakiin imika waa geer imika intaas laba kuno channel buu daawanayaa oo aroos ah nooc loo samaynayo kun jacayl baa inantii daawanaysa buufiyo jacayl lay daawanaysa muufiyo ma jirin ma bariga movie gala daawan jireen qulumbo hayaan tala tago shilin maano saac waa la gelin jiray waliba kaasna waa hadii week ama bishii aad mar gasho hadaay imka laakiin muxuu haystaa de internet bay inta guriga ku haystaa tamaanka ku haystaa laba kuna movie daawan raadna wada hadlin ma adarkaa waxa weyn waxaan ka wadaa un dunidi hore maaha wad uguna wad ciga hore maaha guurkuna guurki hore maaha wax gaag een amaal maxamed axmed baan siinaya amaal een maxaa keenay in dhalinyaradiina hadda joogta isfahmi waayaan miyaydan waqtiga ay socoto haasaa u haydaan waqti dheer qaadan oo aad isku fahantaan oo aad meel wax isla dhigtaan hadii aan isku dayo anigu sheekada la wada sheekaysto inkii inantii markay ama ugu yaraan 6 months sanad inta ay sheekaystaan nolosha marka dibadda la joogo laga sheekaystaa waa fake waa been weyn ha waa been marka realityga ama runtii loo dhaadhicay gurigii laysla tago inanka sidii mudhiq buu iskaga ka dhigo wax walba uu ii cadeeyo halkaas uu igu xalbo waan kuu samaynayaa aniguna kama lalaaday waxyaaba badan waan u sheegtay gurigii markaan iskugu nimaadno dee wixii ma jiraan waxyaaba badan uu ii sheegay baan jirayn waxyaaba badanoon markaa ka wada hadalay baan jirayn markaa halkaas ayuu ka imanayaa burburkii isfahan waagu oo wixii uu ii sheegay uu markaa igula balamay igu yidhi baaban meeshii oolin markaan idhaa waxaa maxaad u samaysayna wuxuu igu odhanayaa dee iska cadi wax weyn maaha ana waa xanaaqaya markaa isku dhac baa imanaya isku dhici wuxuu keenayaa in qoyskii aanu sii jirin oo mar walba inantii ay soo duddo gurigii tagtay la soo celiyo akhirtu lagu kala guuro laakiin waqtigan aad ku jirtaan sheekada maxaad xaqiiqada uga wada aad uga hadli weydeen waxaa keenay inidan aad ku sheekaysataan sheeke iyo mal awaal aan jirin waad uga hadli weydeen anigu ma ogi isaga wuxuu hadhow dee adiga laftaada maan uga sheekeyn waan uga sheekeynayaa waaye oo waxyaabaha qaarkood baanan dee maxay ahayd anigu baanan rumaynayn isba igu qabsanaya laakiin markaan halkaas kugu nimaadno deen loo guda dhaadhacaso maaha wixiinolol been lagu dhisay bay noqonaysaa iyo inta badanna dumarku way udhugdhigaan baan ka wadaa macnihii way dee samraan laakiin ninka aan samrayn isagu dee wixiisi hawshiisi iska wadanaya dhalinyarada muumin sheekh cumar gudoomi ku-xiga jaamacadda nijeer oo dhegaysanayay labada doodoodba maxaa muumin kaaga baxay bismillah horta afkaar badanoo dadku ay sheegan waan ku raacsanahay aniguna waxaan ku dari lahaa kulli abwaankii iyo dhaqiiqaan badan baynala joogo fanaankii abwaankii iyo marti badan baynala joogta waxaan ku dari lahaa un bal dhibaatadana siday u jirto
إن أنا نقول نور قطب عن كدر استاجو. تصل أنا ده سوق أتوقع مباريسرا للسمي عريمة هنقول كله السمي. نيكن شيل بلينا هذا مباريسو السمي وعند مباريس هو ده كناي لكن حقائق بدل ما كده يكتدي نو ده عنه. قطب كوكواد وحكوش يعني قول كان دم بوحي أباها يقول راجع وين فنيشال بروبلم بقى كمدة. عريمة ده قاله. وهاك. إن هذا بقى سؤال شيء سويدين تلوحي تهاي. ما بيري جيو هري دتكو كل عقب الناين. ومايا. وبيري جوهر دي مركزو فيرستي دي ايمكا دقالو ايمكو بدي كا بدين هو دادكو ايكا تشيب بوريهن او دي ايكا قريو بدين لكن واحد مو دا كارتي دي وحلقو مارين جري بيري جوهر ايه كارتي دان ايمكا اي دادكا ايكونو ليهن اي ايه ادو كالدوان او دادكو ورا وحو سمري جرين دينو شو دا نو تصالا ايرو كوبرا دا سوقات واحا قرن ايه ويلانا صحابنا هاي ابهي وحوكا شقين جري شقو شقوين كان كوليغا اوكالي كوبي تمن عيالو دالي waxaan ku tan ka ciyaal wax buu baray jaamacad buu ka saaray laakiin hadana wax meel u yaalay oo gaar u yaalay ma jirin maalin kasta waan ka wixii soo dhacsanay laakiin hadana nolol isku ogol yahay oo dadka hore adkaysay u lahaayeen ayaa ahayd laakiin waqti haadirka waxad mooda inaan runaanti iyagoo dadkii ay wax helayaan oo cunay cabbay helayaan hadana in ka badan inay rabaan qodobka kale ee arsejkiisa uu ku sheegay ee guurka waxyaabaha burburiya marka hadlay khilaafka kamida waqtiyan dabar runaanti waxa aad soo farbatay yani khilaafaadka ama hadalka iyo gorgortanka de guurki hore aan waxan isleeyahay wala kala dambeyn jiray wala saxtiraami jiray la isma hadal baran jiray laakiin imka waxad moodaa in aad la isku hadal baranayo oo markiiba la isku jawaabiyo oo maalintii laga yaabo in todoba jeer ama sideed jeer la isku dhaco isaguna waxyaabuhu soo xigtay waxyaabaha kale ee aan ku soo qaatay waxa kamida khiyaamada kamida inkastoo moodide khiyaamadu inay naga gabadantay wadamada in western countries ka wadamada in aad noogaga si badan tahay oo iyagu daad nooga dhaqan xuyeen hadana kulayda inaga inay naga marna marka khiyaamada iyo runaanti dhinaca khiyaamada marka leeg waxad moodayna rakoon sidee marka khiyaamada salaas ku khiyaamaya yani khiyaamada waxan ka wada gurkiyo aan daacad la isku ahayn oo de in lamaanihi waliba rag ahba haw badnaatee aw qofkii yani cid kale gaar u la soconayay iyo waxyaabo kale iyo waxyaabaha oo iska komana marka een oonada u sheeganeena ma aanu guursineen gabadhaasa ama yani waxaabaas noo xikeenayaa niyad jab iyo marka wixii runaanti kala fogaansho badan bay keenayaan inkastoo in iyagu nagaga sii badan yihiin oo aad ay noogaga badan yihiin laakiin haddana waxyaabo marka deegtid ay la wadaagno haddan soo qaato qodobada kale runaanti commitment ka waxa laga wadaa yani in intee leeg baa waxaan dhab ka tahay inuu qofkani guurkan doonayo inuu la shaqo xaqiiqad tahay labada qof exactly marka waqtiyadan dambe waxaad moodaa een commitment ki iyo yani in qofku waxna ka go'naato guurkiisa wax weyn la ahaado way iska yartahay waxaan baa u muuqda xaflad daayare een gabadhu wax laga yaabaa inay xiseenayso xaflad ninkuna wax laga yaabaa xaflad daayare meherka yare suud kala xidhanayo waxaasu laakiin masuuliyadii iyo qoyska inuu sii joogo iyo inuu waxan ay la tahay wax weyn ayaad moodaa waxaad ka garanaysaa in la kala tagaana way fududahay in la isku yimaadaana way fududahay marka commitment ki waa dadka ha tarawayka dadka ku soo noqonaya xagga sare mikrofoonka igu dhiib xagga ugu sareysa marka hore aad u magacaaga sheegayaa dumarku waxa la idigu aaneynayo la idigu eedeenaya in marka hore ay sheekada ama sheeka wadaaga aad leedihiin aad hablihi uga sheekeynaysaan waxaan jirin oo beena hadhow marka runta tagtana wixii aydaan waxba fulinay maxaa ka jira horta magacaygu marka hore Idris Sembaraga way horta idan tala nugu eedeenaya waligeed ba way jirtay way waxa loo dhan jiray gabadha run been ku soo xiragalay runa ku dhaq way been wad ku soo xiragalay soo rag dhan badan baad kala soo dhaxbaxday way waxaan hanti baan haystaa maxay baan leeyahay guriyaal baa daaqa xoolaan haystaa wad leedahay markaad laakiin aad runtii aad ku dhaqaystiraa tamid ilaahay ku siqri mooyaana qaar way qaataan sida maamada ama tooyaday inta leegay ayayda taagan marka waxa la dumar oo dhan been baa lagu soo xiragalay waa lagu soo xiragalay way dhacday hadhowse marka ay ku imanayso waxa runtii waxay runtii ku timiday mar haduu ka dhixantiyeeba rag farabadan oo nolosha la gadaamiyay ragii haa u jibin baa lahayd hooyadaas waxay islahayd een ama gabadhaad soo markaa uu ilaahay ku siqray waxay taagnayd mar hadaad ninkan oori u noqotay oo xaas u noqotay ubad u hayo een maanta aad joogto reerkaaga ku adkow sida la sheegay oday koobiyo 10 carro dhalo kuuliya jira kuuliga abrigaas uu maanta waaba 7500 baa la qaadan jiray laga yaabaa inuu 25kaaba ku soo koriyay ubadkooga oo haddana markii dambe ilaahay haduu doowada ka u ballaariyayna
lacagtu u badatay inaa jirto marka gabadhu waxay ka xisaabsan jirtaa arsaaqad waxa la socotaa waxa dhalay korto ayay la socotaa bay lahayd een buulayr baa la wada galiyay way nolosha kor u soo qaadisay ninkii may canaananaynin maalin walba nolosha shu la degdamayo ayay heerkayga adoo diri soo reer maleed ha walay way maxaad ku soo een laba reer waliba reer qura maahay saddex reer baa leh ma saddex dumar oo saddexda dumar baa aanu xaalada ku kala tagnay way marka ma soo gaanimik ma jimid ila joogta ma jirtay imika way inay daawanayaan way dhici way way waxa weeyaan nolosheeda naburkaasi igu ma oolin way guurkaygii koobaad gabadhii wanaagsaneed qaaday aanan ku qaldamay way aan helay way nolosha mid ila garanaysa xataa nacal ugu imi weydiin jirin lacag imay weydiin jirin wixii aanu siiyey qaadatay mooyaane way laakiin markan dambe dee rag way iska yar degdegaane aan yar degdegay ayaan sirbal yar labe labaadkii baan ku cimro qaatay way oo odaybaa inankiisa ku yiri reerka hore ka xumaado inuu suu weeyo arkay inankiisa dooni war wax inankaaga waa ka soo guursaday baa leeyahay u duceey waxaan ugu duceeyay buu inuu reerka hore ka xudumo asalaamu calaykum ani khaalid xuseen baa la idhaahdaa dhibaataa jirta horta laba dhibaataa jira mid waxa weeye selectionka ama doorashadii hablaha ayaa waxay ku tiirsantay ama dan ama ma garanaysaa marka hore wiilkii dee dalabaadkii iyo wixii laga doonayay ayaa wax weyne ma ha noqoto dhoof ama dan ha noqoto ama lacag ha noqoto marka baahiyahoodii ayaa badan oo xagga kalena hadaa lagaga baahiyihii ma garanaysaa caadiga ahayd markii aad gabadhii aad issukaansanayseen ayaa aada u weyn dee noqoto makeup noqoto oo ay noqoto dalabaadkeedii kale oo marka de gabadhii hore intay iska soo fooldhoqotay iska soo bixi jirtee gabadhan iyadii baaba dee investment u baahano hawl adag u baahan in la dhiso in xagga hooseaga soo badan la dhisay u baahantay marka waxaa iska badan dalabaadkoodii iyo baahidoodii marka taasaa keenaysa maadaama baahidoodii dabooli kari weydeen inaad warqadooda siisaan gelna horeba kale aad kala dhaqaajisaan miya may ma keenayso arrintaas laakiin waxaa keenaysa dee wixii sidii aad magaranaysaay ay iska tahay wax aad hayso ay kula dhaqmasa waxoo ku keentay inay kalarka qabsato wax lamaa amaal baynu siinaynaa markan amaal cilmi dhalinyarada wiilal iyo gabdho waa dhegaysatay inta badanna waxaa lagu eedaynayaa wiilashu ku eedaynayaan gabdhaha inay mas-uul ka yihiin gabdhuhuna waxay leeyihiin wiilasha mas-uul ku ah idinka guurkiina siduu u guulaystay bal nooga war su-aasha meesha taallaa waxay tahay burburka qoyska labada dhanba waxay leeyihiin inamadaa ka mas-uula iyo hablaha ka mas-uula waayahay adduunyada horta khilaaf ma weydo maadaama anigu aan imika halkan aan u fadhiyo dadkii waaweynaayee guurkooda guulaystay dee nolosha guulaha ka gaadhay ama jacaylka guulaystaba aan idhaahno aan u fadhiyo wuxuu ku guulaystay horta khilaaf wuu jiray adduunyo khilaaf lagama waayo waayo maahmaha soomaaliyeed baa waxaa tidhaahdaa laba aan bari ka dhaxayn beeryaro kuma wada kulanto laba aan bari ka dhaxayn beeryaro kuma wada kulanto annaga qudhaydii maaha markan aan kuleyn waan guulaysanay khilaaf wuu ka marnaa hase ahaatee waxa laysku khilaafi jiray danta madhaafaanka abaa laysku khilaafi jiray kadib labada qof iyagoo isku kalsoon noloshoodiiodana eegaya dhismaha qoyskoodana eegaya haddana xalka waa la wada gaari jiray oo waxna nolosha marka imika nolosha dee waxna waa faakahadaysi waxna waa wax daruuriya anagu waxaanu u taagnayn dadkii waxyaabaha asaasiga ee daruuriga ee barmatiga ah baan dee anagu ka hadli jirnoonu inta badanaan dee laysku qabsan jiray markaa qof labadan qof way is og yihiin anigina kalsoonida horta nolosha tiiru ah laba qof oo isku kalsoon marka ay yihiin in qof waliba hadafka iyo qodobka uu ka duulayo dee waa las fahmayey taas ayaa qoyskii ka ilaalinaysa markay labadii qof isku kalsoon yihiin isku ujeedana ay dee wada leeyihiin in qoysku guulaysto oo burburkii uu ka tago dhallinyaradan haddii aan usoo noqdo kala togan faraha badan leh ee keenaya aniga ka fikir ahaan imanaya inamadii habluhuba qeyb bay ka yihiin casrigaa qeyb ka ah oo inamadaa qeyb ka waqtigaagii sheeko wadaaga aad la ahayd hadda imika odagaaga hadda kula jooga ee aad inta badan wada joogteen maxaa ka mid a fariimihiinni iyo waxyaabaha isweydaarsan jirteen ee aydan hadda dhallinyaradan aanay garanayn
تفريمي هي لغو ده هالد شري ده ليس ويدار سن شري ده أنا كمان سويش ما أنا نقول ما بلمي شرين إن وحن ده لغو ده هالد شري سيدا أنا ربا وشيء وراقها هل كل جيدة ده بركة وقت جاء أنا وأكعي فنك أي حساسيها أو ده فنك هنا ده ما تي فينا لما أقول إذا عدا هيري هرجيس هيري مقدش مبلد ده وين شري مركا هيسا هذا يدر شعيل كاه qoysaska isku soo dhaweynaya ayaa hadii jirta dhalinyaradu qaadi jirtay dema been baan sheegna marka isku timaadaan baad u qaadi jirtay sawir qadbaad u qori jirtay dema qoraal waa xishood inantu dareen xishood waan muujinaya waraaqda baa lagu qori jiray waraaqaha lagu qori jiray saaxiibada ayo kalo kaaga baahatay baad u qoreysay ayaad u qoreysay waxa kalo jirta waqtiyada AD-yadii AD4 AD5 ilaa AD6 ilaa AD8kiiba dhoof baa jiray قدر بالتك جيرو دل يرد حوق قدر بالو تري قليش كده وهذا كأوها واحد ستة أنا جو أنا قدر بعدين وتشوفين نقول رمي أنا جاي لط كيجي أنا جاي لط كيجي أرضي دي دكسية ده نحس صار دمين تسكن دري جو كشرتي ده أنا جو حبان هين قد بيال تعال بان هين أنا وقرال كانوا كعاون شر هبلها ولا كعاون شر قرال قرال كوا حكم إذا ورقها ورقته محبك ورقته لو قر شر هذا سير دول تاجو مركا ورقته لو قر يو فرق ورته حلو شيء هيد قف ورقته قرية قف هي سها سوق روح بدن ألف بيات كلك قد أفسو مالك صفي عن قرية قف فرق روح بدن قف أرتس كوك قروح بدن قف حكتن قف كان وقريو أنا عد كلا لو ذاقي واي هاي مركز ورقدي مركز هاي فرين ده تعايل قد قريسو تصالحان وابو دوفا إن دوفا يو كلابني مكا إن اللي قصو عصتو كلهم ورقد قرية إن أنت ورقدي يعني قرية مركز سو قرا سلام كشكي لابت كسو قاضي مسكح دي مان كده إن واحد ودنا هي واحد هيسة بقية بالي هيسة إن واحد كوكو تقول عذرك وكوكو تقول شنو ذا يعني ما لبك كم عن يا نفط إذا هل كان قلت عنه فعفية يا صعب كيد توشين هاي يا نفط إذا هل كان قلت عنه هاي ده ترى مركي وتشودو إن كل قرا واحد تري سوغان بالقول رجلي سوغان تهي سال قول رجلي إنك يقول هيد دوف بوك مقيا ده مركز آروجي مركي وضنه أتصورته آروجي ده أتصور دافيسة إنديه كان تالي تعال كسر على لوجو صوره واحد عيسى إنديه أوي ها واحد كور ده تعال دي دي هاي اللي ما يصيره ده تين كان الاستعمال شيء تين كيا دعرت أيام مقرنس أنت الله يسكو قصة مركا أمالي تاسي مركا ما واحد هيدسكو سودوين ها درين تعال سوق وكور دمينة يا سوق بين مركز هاس هاس اللي سوى شيء جن شيء ده هسوا ويكلا ويكلا تعبان وجن هاس فنانة تقالي قاعدة يداون يسوي دويا كل هيبة محمد استهدي أيها لقو قول شيء كفتم با تعال دالا مرتيبا بك عيسى انت كان الدويا كردي مالي سلدهاي عجاي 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 كحبنا هاي موكتا كحبنا هاي موكتا مركز ورقتا سفرين تاس بوست مالا ديك هورو مو قادة ينك ما قادي أما عجلت ما لقوته هو دق دق بوسا وقصان يا وبسود دقية عبد الغني كل أنا يا الله الله يجين لكن هو بسوتشرا حق معه الله صراحةني مكان نبى أكل قريب سنايا. وين؟ عرفت أنتي كيف بدلية؟ وين؟ وين أرنس أتنو؟ وني عرفت إن أنت شاركنا وحبي سوير أركسا نكيف بدل عرفته؟ والعقب ما هي بحب بدل عرفتي؟ هل قاسي شكلك بلامسة؟ بوق بو أيرك بلامية؟ وحياوي راسك سيمبلاد وحشرة أي دمر ده كذا دمر ينو ده رجيل هاي إنك مسؤولي دي نصاري. نكلفتي سنة ده وحويان ده قبل دي سوى لو سكلفت سوبر على بدن قف إلهي بس كده هو أو إن سكوت على بدن قف. وين هو سنو قري؟ إن ما قعدوكوا بلابيدو ده ودقيسين يسوي بالنوقة وحناديك سكول een imiga qayb ka mid ah qofka la guursada oo waxa la guursada ama quruxdiisa la guursada ama hantidiisa la guursada ama reerkiisa la guursada ama baasaboor ama baasaboor ay sheetay ama isugu midista la guursada marka laba guursado qofka imiga mid qab damal suu guursada kale uma dhaqan guur dhaqan buu ka hore laakiin se kan waxa barxaday imko asbaabo kale suu guursada jiray waxa xalada jacayl ba ma jiray inta wuxuu bay kugu galay saabaad leh een wax weyn ma jiray imka wax weyn horta asbaabta la isku guursanaya hadii ay lunto waxa lumaya macsuulka ka dhalinay guurka
een ninku markuu guursanayo inanta wuxuu eegi jiray waalidkeedu eegi jiray qoyskeedu eegi jiray qabiilki kasoo jeedu eegi jiray iyada qofnimadeedu eegi jiray in intaas oo dhan markuu qanco ayuu guursan jiray iyada laftigeeduna ninku wuu iska eegi jirtay kuwa hore iyo labadubadee akhlaaqdii iyo diintii iyo dhan walba ka dhisan bay isguursanayeen dabadeedna halkii inantuna xag hooyadeedun bay dhaqanka kaga daynaysay inankuna sidoo kale waxba ma xumaanayo ama jacayl isku guursadaan ama si kalaba la isu siiyo qadira la mooyade way hirgelaysuun waxoodu laakiin imika ma shaqaynayso tiyo dee inantii hooyadeedna kuma dayanayso haddii waadiga arkay oo telecommunication iyo waxyaabaha midiyaha iyo waxanba dhalinyaradii mashquuliya rag iyo dumarba marka xaggii beeskiidee waalidkiina kama madhisna walbadoodiiba marka buuq xaggaasa buuqa keenaysa markaasaasi u kala duwan yihiin baan oran sheekada habeen dhowid baan social media soo dhigo waxaa ciwaankeedu ahaa waar geelaya inantaba iskugu kay dara geelaya inantaba ha la iskugu kay daro markaa sheekadaas waxay ahayd guurkii miyigay ka sheekaynaysay waxaa dhacday reerbaa dee dhowr hablood bay ka koobnaayeen markaa inan baa jirtay yar weynaato hablihii kale dhaafeen inantaasi markaa maadaama yar weynaatay dabeecado badanna isku darsatay oo foolxumana waa lagu yar xamanayey dee da-deediina way weynaatay hablihii kalea dhaafay deedna markaa inan ka mid ah hablaha ay walaalayihiina ka yar ayaa nin la sheekaysanaysay way ballameen waxay ku ballameen inay dee uu aroosto oo uu la tago waayo laiskuma sheegi jirin intu inta u baxdun baa la odhan jiray hebleeyo waa la kaxaysta oo reerkaasay naga soo doonay markaa markay arrinkii markuu dhammaaday ee ballantii joogto ayaa inantay ku tiri walaasheed bay u sheegtay ka weyneeday tiri dee hawshaasan u baxaya inantay waxay ku tiri walaaloo arrin baan kaa codsanaya waxaan kaa codsanayaa inaad arrinkaa aniga igu beddesho maadaamuun anigu waxa weeyaan dee aada iga yar tahay igana qurux badan tahay aan kaa weynahay dee guurna aan waayey inaad halka aniga igu beddesho oo waxa weyaan waxa la waxaa istiraahdeen oo dhan ii sheegtid dharkayga xidhatid aada tagto goobtideedna aduu dood dheer inantii way kaa qashay okay ballantii baa gaadhay inantii way baxday waa goor habeena halkii bay tagtay inanka xataa waa usii sheegtay waa ninka gaaban ee noocaasa goobtii baa laysku tegey waa la israacay deedna markasaa laysku salaamay waa la jaqaafiyey waxaa la socdaba waagii baa beriyey waagu markuu beriyey baa laysku yar fiirsado inantu inantiiba ma hasho dabadeedna ninkii uu shakiyey markuu shakiyey buu deedna ninkii hoosula yar hadlay wuxuu yihi war inantu inantii maxay maxaynu samayna deedna wuxuu yidhi war sidii wax kaa jiyaynu iska dhigaynaaye inanta neyersug baan odhanaynaaye waynu tashanna gooni bay u baxeen way tashadeen waxay ku tashadeen inay yaacaan oo inanta bartaa kaga baxsadaan inantiiba maahaba ma totalisba de inantii waxa weeyaan muyaqaanayba mabaa haba dabadeedna waxay isku raaceen ay yaacaan inantu markiiba way fahantay deedna labadii nin way yaaceen inantiina way ka daba carartay deedna waay dee meelay joogta meel ay ku noqotana ma joogta waxaa lays eryadaba goor la daalay baa tuulo la galay tuuladii dabadeedna labadii nin oo xiqsan baa dee meel tuuladii maqaaxidii ku dhacay war maxaydu ku dhacay waxay halkii dabeedna ku nastaanba inantiiyo qayleysaa goor dambe iyaduna oo dee raadkii soo bidhaansanaysay soo gashay waar raggay qabto maxaa dhacay halkiibaa dabeedna arrinkii baa la galay dabeedna inantii waxay tiri nimanka loola soo baxsadeen guur baan isku ogeyn dee waagu markuu beriyeyn baa cidlo layga yahay sheekadaan dhammaystiro marka cidlo layga yahay bay tiri ayaa dabadeedna dee waxa weeyaan arrinkaasaa jira inamadii baa la waraystay dee ininka wuxuu yihi gabadhani gabadhii anugu aan la ballameba ma aha markuu waagu beriyeyn bay tu kale igu noqotay dabeedna waxaa lagu yihi dee waa dhaqan inantaasi reerkii ku noqon mayso ama kontokeedii dhiga ma guurso kontokeedii baan bixinayaa buu yihi kontokeedii baa dabeedna hali kontokii geel baa loo soo tubay dabeedna raggii waxay ku tashadeen inantiinaan la celinay waxay yidhaheen dadkii inta iskugu yeedheen waryaa inantaa kontonkaa halaad iyo inanta baan ugu ducaynaa qaadanaya nin isna la mid oo waxoogaa guurku yar salaaxi waayey oo iska duubgoon ahaa ay yidhi waar geelaya inantaba isugu kay dara dabeedna halkiiba loogu duceeyey waamahadsantaabdijibaalkhaliij labada dhinacba dhallinyarada aad baad u dhegaysanaysay oo iyaguna waxay dhaliilayaan kuwii hore oo waxay leeyihiin xagga hablihii waxay ka
عبنايا خرش الآن بك عبنايا رجى كدي ديان إن مدينة وحيلة إن شعيل بندون نايا نقو بلا خرش أو بلا آن وحبها يسن حنا لا تشوجان بل هذا كورم مرتا هكذا بتيجي هستي حلشيد إنتان راهدي أنا وسعود ربي يشوجنا واهجا أيها هستا سوصاب هذا كو برجع عشلا دير بلا شو دير شرو وقرا زر كده يرا عشلا دلها وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك صبح يوم تقدر تقول استوى الله منك وشيء ثم بعد تقدر تقول صوت ولاي تمام يعني كم الحياة نوع ويتحجلين شيء هذا الله يسوع أنت أبي يتحجلين شيء ذكر ما فهمت منك وشيء ثم بعد والله صباح يوم تقدر تقول استوى والله أنت أشرب بشرت إسلامي هي ميجي ميجي مرك إسلام مو بدنا برعاء ميجي في هذا طب تن كلام وشيء تن وقت كان حاضر كا يقول كي هروان إيش شغلت كوي رأيين سوشيال ميديا هم بدن ما لهين فاملي جو دي واحد كري واحد فاملي اللي رف فاملي دو وشو ويسكو حد ناين هداك فاملي هذا كيني يعني يسكو حد ما أنا وقفكو قلت ما ولا توسيني هدينا أنتو قلتوا تود أهل كيف تشوفوا توسيني أبي هد ولا الكيت تود كي دمشي جيت هذا طول ما كرنس ده كيم كحري كيف أقولي بحال كان أكو ده دشجرون مطة صار ما تكرن قف قف شو that's why أنا وحي وحاجة جيم بدي يعني وحي لا يسكو على الفيس كو خيره ومشود لكن social media هنا يا أركي، so إن أنت واحد دوني سا نلاشي هرم ماها، تذكر تذكر هرم ماها، وحنا قف كي هرم يقولي يربي سكري شري، أركا صاحب الدروري ده الله حد الوجود عنده شري، إما كواح صوب حي بفكايسي، إن أنت واحد كسر خير كده ملا هلا ودي من ببلي كي ريو بنجرس عنا فحاله هاولو في صعدة، طلبة تذكر ده اللي يرد يمكن شقون ببرتون ده العقب لي، يعرف تقول وش شقي استعك، ما هتيو هرم يقولي شو تلا مصروف أيام ماها، إنه خونا the same thing. marka cash yar baad soo galay meeshi kibir kibir kiina way maraya heesaha si dareen kaas iyo sheekooyinkaas iyo waxyaalaha isku soo dhaweeyay iyo bal een wadakaysay idinku waligaa waramatiina wallahi hortaan ugu ruwan soo maray ciyaal baan leeyahay een ciyaalkayga boodno kala tagnay waxaanay dhalinyarada imka guurka ku guul daraysatay een hortaanu taleefanka jiro waarno technology ba jirtay tii markaan anigu sheekaysanayay haday heed moogtay markaas de facebook ya jiray koolal caadi ya jiray sumtay shaad loo isticmaal jiray oo ka sheekaysan jirnay de xabiib waan ku jecelayo waan ku xiisayo een heesa caadi iyo waxas ay la isku qaadi jiray een waxan ii ogolow fariimaha labada inaan ka yara daba tago inamadaas waxay raadeen habluhu dhaqaaluhu ga batay oo gabadhi waxay doonaysaa in hotel la geeyo oo makeup loo sameeyo shopping loo sameeyo walaalow hadii gabadhi is qurxin weydo oo is udgoonin weydo oo adiga isku ka qurxin weydo soo hadhu tola gabadh kale qurxin ma raasinaysaa qasab wad raasinaysaa gabadhkeeda kasoo baxdo dirac uraya xidhan oo holofolof ma saagsay xarsatay qarash in la geliyo gabadhu baahan tahay in makeup la geliyo markii meel aadi soo qeyrkeeda ka qurxbadnaato rabta gabadhaadi oo inta aroos tagtay bal bilaa makeup ku tagtay adigu aqligaaga ka fikiro iyo gabadh qurux badan oo agtay tagtay videos kala soo duubto gabadhaadu wad nacaysaa taasan dooniyo wad oranaysaano marka taa waxa la qarash baa galay makeup baa galay qarash baa galay marka haddii qarashkii ka ordaysaan gurigi hooyada ayriska jooga gabadha gursanina mid kale waxaan doonayaa inaan ka daba tago ee dhalinyarada imika sanadkan iskuursada dad aad u waaweyn maaha dadka waaweyn ee sanadkan iskuursada ee garamsa ayjkan imika taaganahay muddo karka ah ee iskuursada wadanka guurkooda raago qasab maaha dadka imika jooga in guurkooda wada burbur ma fahantay dhalinyarada imika iswada guursata wax weyn 15 jir 16 jir 17 jir ina yaro canjirada guriga hooyada ka cunaya ayaa ina yar gurigooda ka soo kaxaysanaya hadu tolo xisku leenayna biya xasuuligii ku geeyay weydiyo madgisad gacmaha ku yaale waa ina yar kibir kaliga bedeelayna barwaaqo inuu diibaynaayo goorahan bayna dhageysanaysay xaalado badan oo arrimahan aan la soo kulantay lawr waad salaamintiin dhammaantiin booni salaamayaa marti sharafka iyo universal tv iyo labada wariyaba imika maanta caawo kale barwaaqa waa la aroosay waa lay guursaday laba habeen kadib ninkaygii wuxuu u baxayaa shukaasi laba habeen kadib hadda imika aniga aroos cusuba laba habeen kadib oo dhalinyarteeda hadda jirta laba habeen kadib wuxuu isku diyaarinayaa inuu shukaansi galo anoo isaga anoo aniga ila sheekaysanayo ayuu gabdha badan la sheekaysanaya sidoo kale hablihiina saasoo kale de sideebay noloshii ku hagaagisaa marka khaayinimaba horta kuugaaba
sideeyay noloshii ku dhismaysaa markuu wiilkiina i khiyaamo intaas oo gabdhood la sheekaysanayo inantiina xataa isagoo i qaba oo khiyaanimo ay wado marka aanu waxan oran lahaa guurka haddii wax u guul dareysanaya waa khiyaamada way barwaaqo kala joogtay iyaduna balnaawaran barwaaqadu aad baan idin salaamayaa horta marti sharafta qaaliga ah iyo dadihii barnaamijka run ahaantii aanu guur hore waan soo maray haddana waa la i qabaa alxamdulilaah guurkii hore aabahay isagay siiyey ninka marka hadduu i siiyey ismaanu fahmayn maxaa burburiyey guurkaygii hore waxaa burburiyey isfahan waa yacni waxaan isku noqonay intaasoo bilood baan wada joognaa waxaan isku noqonay dad isku cusub iminka la taagan yahay guurka iminka guurka iminka anugu waan taageersanahay guurka iminkakan dambe aanaa xushay laakiinkii hore aabahay bay xulay marka aabaha kuu xulay miyaa burburay haa wuxuu ku burburay ismaanu fahmayn ismaanu garanayn maalintaasa iskuu kaa horreysay marka waxaan leeyahay anugu guurka iminka ayaan xoogu taageersanahay burburkana waxa keenaya ragga waxa inta badan ay raacaan oraahda ah runna waa lagu beenna waa lagu soo xirigla runna waa lagu dhaqaa arrinkaas maxaa ka jira bal nooga war laba curyoo la isku daray ayaa isla falgala oo isla faxa oo ma garanaysa maxaad umalaynaysaa laba nololoodoo la isku daray nololahaasi way isla faxayaan nololaha hadaba waxaa lagu gaadhayaa waxaa la yidhaahda samir oo nin baa lagu yidhi haween ka waran in yar yar daaya soo gara haween ka waran baa la yidhi wuxuu yidhi haween u samir ama ka samir dabeedna waxaa la yidhi maad garan su yidhi ka labada fiidcaw la murmaa iga yaqaan nin kaa weydiiyey buu yidhi inan baa lagu yidhi bal ninkaad doonaysa sheeg waqti waxay tiri ninkaan doonayaa waa inuu noqdaa nin hantila aan dhargi karaa hubla-aanna dagaalami karaa hoyla-aanna gami karaa waa nin hantila aan dhargi kara oo weji leh hubla-aanna dagaalami kara oo aftahna hoyla-aanna gami kara oo aan godob lahayn waxa weeyaan haweenka iyo geelaba waa la hido raacaabaa la odhan jiray magar oo markuu qofku hido ku socdo wax badan baa xakamaynaya waxa weeyaan in dhaweyd waxaa soo baxday waxaan beri dhaweyd sadarka maasaa ku daray oo ahayd jacayl dheela jeedaal dhug daran jamasho dhooftoona ma garanaysa waa jacayl dheela jeedaal dhug daran jamasho dhooftoona waa xagga dumarkaanay usii yar badantay inay dumarku dhoofun doonayaan aanay jacayl badan kalahayn way kusii badantay baan ku yihi labada dhanba way ka jirtaa way waxaa dhacday nin baa raggiina waxay qarinayaan minyaray halkan dambe ku wada qarinayaan waayahay minyaro ayaa halkan ku wada qarinayaan nin baa inaad diyaarad raacay gabadh baa meel uu ku haystaayo laba caruuray u leeday way dabadeedna diyaaraddii baa la yidhi ijinkii koowaad baa xumaaday ijinkii labaad baa xumaado mid qurhaynu ku soconaa intuu saro kacay buu yidhi waar wixii noolaado halkaa iyo halkaa gabadh iyo laba caruura ii jooga eeimika waa laga waxaa dabeedna markuu warramay baa la yidhi ijinkii buu hagaagay kii dambena wuu hagaagay saddexdii ijin bayn ooma markaanu warranabay hagaagaya marka waxaan ku soo ururinayaa qoraaxdan bal nooga waran iyada ay inta badan ku doodaan wiilashu ee ah beenna waa lagu soo xiragelaya runa waa lagu dhaqaa maxaa ka jira iyada horti dad islaama bayna mar haddaad qof islaama tahayna in uu kaa lumlumo maaha dhaqankeenni ma waxa saxan mise waxa qaldan wixii qaldanee ku jira markii hore guurka idin sharaxaya waxaan ku yihi waa been ka guuro runu guursoma ya ninku ma waxa uu isku macmacaanaynayo ya waxa weeyaan beentu waxay lagaga baxaa ummadda nebi maxamed nebi maxamedna wuxuu yihi ummaddaydu beenta ma sheegto markaa horti dhallinyarada rag iyo dumarba waxaan kula talinayaa maadaama oo abwaanaa tahay aada leedahay oraahdaasina waa wax qaldan oo waa in laga guuraa maxaad dhallinyarada ugu wacigelin weydeen oraahdaasi marka hore marin habaabisay inay mid kale oo ka duwan oo ka soo horjeedaad keentaan run baa reer lagu dhaqaaba abwaaniinta yidhi moogti yaa ma garatay waxaa jiray haddaba isaguna xeerar qoysku leeyo dhaqan ino ahaa ayaa jiray kuwii baa iyana meesha ka baxayo
dabeeto waxa jiray wax inaan ka xakameeyay inaan ku hadduu gabadhan iyo reerkan uu soo guursaday siiraaq fur oo iska baabi walaalkii adeerkii inaad gabadha tolka qabay imikana isaga kaliyi qaba waxay hayaa hore gabadhii hore gabadh tol qabay oo aanu ninkani go'aan degdeg ka gaarin nin bay yar wareerisay moogti warnay gabadhii way ugu mashquushay ragii hore ma garansan dabeednaa waqtiga dhaw xuri waariyay digaag u dhaqbuu dhig moogti riyihii digaag uu dhaqo way ku mashquusho deenu fuq u fikra qofkii Soomaa ya amaale yaa kula kaftamo xinaad marsantay maxaa ku sawiray gacantaada xinaa iga loof ba ku sawiray marka wali loofkii jacayl ku kaaya dameen nolosha dhan ba jacayl hey caruurteeda waan jecelahay qoyskayga quruxda badan waan jecelahay odaygayga waan jecelahay inaan ayeeyo gashaantiyo noqdo waan jecelahay marka dee nolosha dhan baa loofkaasa haddii aan jecel jirin adduunyaduba ma joogteen baan qaadayaanu ilaa alaankaasaan jacaylka taageeraa anugu waa hagaag odayguna kula wadaa waayo ha jacaylku noloshu waa farxad qosolka iyo jacaylka labadaba waa laygu yimaadaa aniga iminka waxaad noo sheegtay inuu isagu uu ku keenay studiyaha maxaad usoo sheegtay waxaan usoo sheegay inaan dood ka qayb galayo oo aan ahay guuleystayaasha jacaylka oo aan dhalinyarada dambe si aan rool model ugu noqdo aan dhalinyarada dambe dee adduunyada oo dhan layga daawanayo dee aan ka run sheegaya dee noloshaydii iyo iminka amaalayeen waqtigii aad yaryareydeen ma aad iskaba isku nolosha ku cusbeydeen ad isguurisateen amaba noloshiinnii hore sheeka wadaaga aad haydeen hadda oo iminka aad wada joogtaan 30 sano ka soo wareegay ma xasuusataan waxyaabaha isku diri jirteen iyo maawe wax dhan ma xasuusataan waxyaabihii la isku diri jiray dee ruwaayada marmay sir tiraadan marka caawi aad caawinaysaan dee ruwaayadaha jiray la geli jiray tiyaatarka hargeysa oo kale ruwaayad baa jirtay la geli jiray ruwaayad aan aada u qiroonayay baa jirtay berigii lixiisdeetankii khadra daahir ba iyo cabdiqaadir jubba akhtarka ahaa dee markaas mar waqti xasaasiya buu ahaa uu igu ahaa ruwaayadda maxaa la odhan jiray qof ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayo ayay ahayd dee markaas dee xaalad bay jirtay markaa qiirada markaa ku haysay dee qiirada waxay ahayd tusaale ahaan gabadh khadra daahir oo dee ninka jeclaydoo waali ku matalaysay ayaan lahaa dee bal inantaa jacaylku haye xaaladda ku timi eega oo kale markaa sawirkiis barbar dhig talo adiguna waa adiga dee masidan aad ilaa sidan ay ka dhigin ilaa iyadana u sahal xasuusan kartaa sii ku jira cudurka kaa gala fartaha way qaadaysay heesti kalena cabdiqaadir jubbana muxuu qaaday hobayo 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 ho heesti maxaa ahayd imika ilaa maskaxdaydu imika waxbarashiyo h iyo h baa ku duubane iyo caanaya nabad iyo calaf isku keensimo iyo caanaya nabad insha allah intaasaan dee kasii garanaya hablihii waxaa laleeyahay raggii mataqaanaa inay lacag weydiiyaan oo ay lacagtii iyo adduunu ka fikiraan jacayl ba aanay garanayn oo aanay jacayl ba ku dhiseen maxaa ka jira marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa muno cabdikariim khaliif waxaa rajeynaya idinku inaad fiicantihiin faamiligiin inuu fiican yahay horta guurka hore iyo kan guurka hore aanu tusaale waxaan ka haystaa aabbahay hooyaday de aabbihii hooyo waa laisku diiday bilowgii wasla soo baxsadeen jacayl dartii magaalada jigjiga anu jigjigan kasoo jeeda magaalada jigjigay soo galeen intayna ismeersan isguursan haddana iyagoo isla soo baxsaday oy qalad ahayd bay haddana waddadii saxda ay mareen oy waalidkood la xidhiidheen oo dhaheen la-aantiin waxba ma qaban karno waan isjecan lahay haddana isku kaay diidan isku kaay guuri sidayba isku heleen kaas jecel baan oran karaa saba okay guurka hore mirmirkan hooyadayn oo kale hooyaday oo kale mirmirka uu ilaahay nasiibka jecelka ku siiyey maahane gabdhihii hore min haweysan jirin wiil ay iyadu dooratay inay guursato waxay haweysan jirtay ama ay sugi jirtay xataa heer waxay taagnaayeen iyada oon la ogeyn aabaheed ku mehrinay sax iyadoon la ogeyn aabaheed ku mehrinay heerkaasi taagnayd haddana waa rabitaan aabbahabaa kuula imanay oo kooranaya aabo ha iga suginin inaan kugu qasbo adiga kaanso mid aad ku qaraxsantay keliya inuu diin leeyahay akhlaaq leeyahay ku dhaqan karo aabbaha markuu saa ku leeyahay iyo aabbihii iyadoon ogeyn ku mehrinay see maaha markaasusheegsee maaha ani seema ma arko furitaankan inuu bato furitaankan guurka dambe inuu batana waxaan leeyahay ugu badnaan waa diin la-aanta bismillah anugu guurkii guur baan soo maray hore
وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا ما لك أنا أقول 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 لك أنا لكن لك أنا أقول لك أنا ما شاء الله الحمد لله ودي شوقنا لكن جورك هوري جورك إني مكا كان أرتى شع جورك إياه إن حالة ده مركو شعيل دمشق ويالو دتكو مكلا تجيا لكن دبعتي ترتاح حويا إما كواحة إن شراء وقبضنا دتكو كلا تجيا واستعمال كموبلكا جورك هوري دتكو موبل مستعملين توك توك لمستعملين واتساب لمستعمل إنستغرام مبشرين إما كلا لكن إنك روح مشغول تي تلفونك قبضنا موبل كده مشغول سنتي دتكو قفل بس وقعد دالن أيش كوي منايا هو دو حورنا يا وحني سوري بوحني كان قبل دوا بدالن تهبا وح كده عشان وح قد جماعة وح بس يستعمله يا يدو حبي استعماله سا مركا مشغول دو جوين وح كين يا وا تيك توك يا إنستغرام كا يا وحن هداني وح الشرين ما استعمل عشان مسوي كده يصير أنا أقول إن وامن سكت هرم موبلكي لكن مركا أوسق ودق وعي بنسوي بس الموبل إسق ودق وعي مركا موبلكي دق وعي هذا ما يستو مركا موبلكي سوق ودق وعي أنا حنسل برهير كهذا مركا كيو هرت وامن يرى سكت كبد دابا كان إما كان لك شيء جيا أنا أقول كان إما كرت مركا وراو حلورنا يا أنا أمك شعلة نو شعشة تاول سكوي مدي إما كانوا وذي يقون شعلة الحمد لله لكن إنه يسوي شعلة مع دنكرة أما أرن كروي شعلة يعني ما إمك أذا قال هذا وده توك كان عدين كثير كتشعلي ما عدين كثير سبب سببتنا سببتنا عدين كثير لا يروح ويان ها ده شو عادي واحد كرت هاي سببتنا عدين كثير لا يروح ويان ها إن وقفكي موبل باستعماله يا وحن بس وضعنا يا أنا واني جالس كده موبل كي إنه موبل كيس كده يو إنه وحن دونه يو يا موبل كهالشيء جوجل الموبل كان كقبابة وحن وش كسر نهاي وقفكم مركو حتى عصام موبل جو فرستان ميل بابي حن طبعا تيك توك بس وقفس أدو هب يسكر جو قروح بدن بيناك وحن كوري سك هالي سويس تاج ساتر واركي أدو كله وابو دالة وصيحنا يابا واحد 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 مركا واحد مشكلة دوين وات وقت جاء هذه ناقية تن سوشيال ميديا هنا أنا ما أمي سن التلفون ولا وضع استعمالي كره لكن وقت جاء أن قرقة هذه جنك هذا يا هذه عروت هذا وقت جاء أن أخذك استعمالشان هن يا شا ما حالة هدي وسق موبل كده جواي أو يدي دكتي استجى هدول جواي ما حالة ما هي وأنا مصر حنيني ما يا ما بلابي لا ما فعلتها مي فعلتها كوا واحد يبكي كيني لا ما فعلتها مي يعني ما هو حلا ذي نادو دول قادة وأنا دول قادة يا وأنا نحرسني إلهي بلك عشان إيه آه مركا واحد جاك أبو علو دي ميكروفون واس واي هاي واي هاي هاي أديك وأنت بس عدك وقت قصاك وبس عدك ما أنا وأنت بس عدك كلمة دي أبو شيء واحد جاك أبوان شيء شرعية يكون كل شيء جاي واحد كم إذا إن قبل لقى بحية بقول كيلي وحياة بنا فرس يقول يجي وحيب ها تسبق قرش بعد واي هو يدي بقول كيلي لقى بحية فرس يقري ما أنت نيجا تقول هذا بقول كيلي يقى بحية وحورنا يا بقول كيلي كم بحين كرو تبين كيلي كوكو فيلم بيقولنا يا واي مركا مدام قرش تهاي يلا إيجين هو كان كل السنة يا أراسك مايكاب كان سوامر سنة يا يقول بقرش كي جلي يا واي هو يدي بقرش بس أوكلي هو يدي أب بهيد كموسا إن كموسا تبع إن وسو كريو كليا لكن أنا جاب هاي وسا تبعي وحبي صاب بري 20 year يسوي كرينا يي وحسوي بري يي مر كان ما أنت هذا نن حيرة أنا أوكيرو ها ده هو قلب مر كان واحد إيه كادي ما قاعد نجمع هلا نجمع مر كان واحد لين هاي إن أنا أبهاي أوكيرو نن أنا وحبي هاي سن أنا جاي يقول تهيب على هذا هاي مركع عين. ها. ومركع واحد دون سنين هنتي بدن هايستا. ما ينن هنتي بدن هايستا. شعيل متش رمية. ما شعيل كواك وقت اللي دون يبقى. واي. واي واد ما هتصنت هاي. حاجة منوسه قديم. واي. واي. إير. هيه. لو. إنهرت حويان مش نعرف حين مرة أبغى أقصن غي. إنهرت أنا فرنكم ما دول استاجي. واي. ما هدول استاجينا عرنت حدا إن كهذا لك هذا. إن إيه. هبلوك عبنا يا. وح كهلا يا ودوت فرنك هين سعرنت. واي. soo dad waxa weyn horta in fikir hore aan misaan wuxuu mar marka hore ba asbaabta la isku dooranayo ayaa wax kamid tahay qayb kamid qofkii maxaynta quruxda jacalta dadnimada aan jeclaan in wanaageeda aan jeclaan daacadnimada aan jeclaan waxa jeclaatay quruxdeedii quruxii bari wal waaya tii marka wax imanaya furinka imanaya een gacmahaad i waydi wada siinaya idris baan ku yar cilmiyeen tan adiga ku siin idris idris een habluux waxay leeyihiin hadaanu idankiiba markii horeba lacag lahayn oo aanu lacag iyo ma taqaan hanti oo aniga ku kasbada lahayn muxuu markii horeyga soo doonay markii hore hadaan lacag lahayn jacayl baan siiyay wadnaan siiyay heesaan qoray araar baan qoray reer baan ka dhigay way go'aygii bay noqotay rag halqa haday raaceen oo banki soo xirgeliye haliyey inay iga dhigan maxaa u diiday waayay professor maxay idin diiday inaad ragii haliyey ka dhigtaan أبا مركز دبنا أمال سوق بنتها ما قاعد ولا إيش إدريس
يديرسو محالي لا غدغا يديرسو ميدان با كجرو بان دمر كسو خله جلني لكن حالي وحا لوغا دغيني دمر كي يغ هدين وناجنين ورا هليي مي نكونيان دي واي دمركو وعيال عقوين هدان يغ لو وناجين وحا لا لا وحا وناجين ما جرتو واي ما فهمتي وناغا يي دسمهونو وحو كدسما انت بدن وا نينكا نينكا غو هدو وناغسن يحي غبدنو وناغسن تاي سببته اه ninku markuu wanaagsay gabadhu way wanaagsanaan saar haaliyo noqonaysa way ninkeedu waxa ka aragtay weeyaan inta badan du markuu waxa guriga ka dumiyo ama sayr masayr kuna wuxuu imaadaa markuu ninku gudula noqdo ha shalmadraac markuu noqdo markuu gabadh kale adigoo guriga u joogo u xalaalo u raaliyaayo wax kasta u qabanaya oo markuu imaado soo dhaweynayo ubadkii ka aamusiinayo isagii haliyay aad u haysto markuu gabadh kale kugu dul keeno wad masayrsa inuu in la sheekaysto miya la kala shakiyayaa uun may lama kala shakiyayo mise waxbaad ogtahay xaqiiqooyina sidee ku ogaan kartaa gabadh ninka uu gabadh la sheekaysto horta anigu dadka qulubtooda dhan ma wada daacan karo laakiin aniga shakhsi ahaan tiidan ka hadlayaa macnihii wixii kugu dhacay ninka noloshiisa markay wax ku soo kordho waan garanayaa shalay xalay soo ha ma ahanay saaka ma miyu riyoonaya markuu soo hadlayo ma riyoonayo way tiknoolajiyad baan haysanaa taleefannin sidana soomaaha anigu taleefankayga fasax buu yahay whatsapp ka ma anigu marku ninkayga yahay waxba ma kala leeyin isagu anu imatali kara aniguna isaga imatali kara soomaaha taleefankayga iska daayay noloshayda dhamaasiye taleefkiisa muxuu taree waxba soomaaha fingerkiisa ku furay waan baaraya waliba wixii noloshiisa ku soo kordhinay waan arkayaa hadii wax aad ka dhibaatoo uu ka soo kordhay aragtid maxaad samaynay waan ku kacayaadee markan ku kaco isagii raganimadiisa dee maslaxaadiisa waxa keenaysa hanti badan in la doorto ninkii markuu naag kale ka hadaba keeno ma qarax muxuu kala soo doonayaa mu lacag halkaan sadaday naag kale muxuu ku doonaa kan hantida badan leh waaba ka ugu hinaasaha badan ee lagu hinaasay leesley waxbu keenay kan intuu ninku xayiraanka iibaaba horta dhageysa walaalo nolosha waa laba waa hanti ama jacayl meesha haduu jacayl jiro oo ninkaagu jecel yahay adiguna aad jeceshahay masayrkii shakigu wuu imanayaa laakiin maslaxaad baa meesha taala labada qof ee bini'aadamka haday isku kalsoonayeen is jecel yihiin anu markastan masayro ninkaygu wuu sabi karaade waay waad ma tahay hantida aan ku kala saaro gabadhu markay ninka hanti ku gasho waa inuu ogolaataa naagta labaad anu markay ninka hanti ku galo hantidiisa kaliya ay muqarsan ninka nafsadiisa ma muqarsatay naagta waxa uu kala saar laba iyo saddex iyo wuxuu doonaa guursan inuu doonaa guursan anu hantidiisa rabaa waay amaal ayuu ku dhig ah okay waay in anu tamid baan u yara cadaysay ila aan oo keerada batagay inan kaar dhaxda ku jiraa dhana magaciisa maan garanayn ee fanaanka ka dambeeya way wuxuu soo qaatay waalidka ka dambeeya inantu sida hooyadeed u soo barbaarisay kula dhaqantaa gurigeeda way hooyaday inaan ninkan ku kibreeyo ma soo barbaarin een inaan ninkan si kale ula dhaqmay ma soo barbaarin inaan ninkayga caas ku noqday ma soo barbaarin aabahayna ka daalig een ninkan hooyada waxay ku soo barbaarisay sida iyada hooyadeed ku barbaarisay waxay jeceshay inuu walba inay sideedo kale noqoto hooyo inay inaan soo duday gurigeeda ku soo noqoto ma ogola inaan walba waxay hooyada jeceshay inay maxay ahayd role model u noqoto hablaha kale oo gurigeeda ku astornaato waalid kastaana jecel yahay horta inankaa taasaan ugu jawaabayaa oo hooyaday aniga marnaba ma ogola inay waxaan ku yidhi aan ninkayga ku khaldamay inaan gurigeyga soo burburiyo toona mid baa jirta haddaba aan inta badan dadku ka dhawaajinin oo ah xaalad hinaaso leedha way ninkan kula joogaa waa hinaas xoog buu hinaas u yahay anigu horta mid baan ka yaraa cudurdaaranaya markaa hinaasaha raggu uu badan yahay oo ka dumarka uu ka badan yahay heer dilinna uu gaadhaa markay gabadhu had iyo jeer kaba soo qaadina inankii gabadhii hadday doonaan wada shaqeeyaan inankani anigoo shaqeeyay gursaday soomaaha wuxuu igu odhanayaa shaqadii ka tag shaqadiisu kuma filla inuu aniga ikafeeyo way waxaan rabaa inaan aniga tayadiiyo tiisa isla kaashano way way haye haddii aanad ogolayn inaan anigu shaqeeyo waxaan waa soo fadhiisanayaaye anigu wixii kheyrkay qabay ma qabaya way waa maya jawaabtu
way hadaba aan shaqaystay inabadkii li hayga hinaasinte public bank shaqaynay rag baan la shaqaynay xafiis ba fadhiya waa laysoo kaliya waan qosliya waan hadlaya laakiin hadda ku soo koobto ka waran gurigii markaan anigu soo daalan han gurigii imaado inaan madaxanuun ba soo qaado maanta ilmi xisaab ku soo jiro waan shaqaynayaayo gurigii baan nasiima gurigii waa caqabadaha keena in burburka guriga burburka daba burburka haa way marka in yar nooray walaal marka in gurigii markaan imaado inaan dee su'aalo in aan kaga jawaabo shaqadeedii misayna ku saraxaysta gurigeyga baan ku soo noqday kuma iman kara gurigeyga inaan de ka jawaabo maxay ahayd wixii in uu soo arkay ugu maanta waad qasasho maanta waad si fiican baad u labisatay maxaa jiray inuu igu karsanaado samaha soo jacaylku uu qabo ma ha way laakiin jacaylku dee marbuu waa la noqdaa way damage anigii keenin dee iyo damage anigii keenin inuu jacaylka noqon mid aniga dee fiksi igu ahaaday dhaawaca amaal waxna ma sawtaasi igu burburan guriga xaminta badan amaal gudinayna amaalay een gabagabay inuu ku jirnaa bismillaah waad aragtay dhalinyaradu inta badan waxay isku eedeynayaan een doodana waad la socotay een hinaase iyo mobile iyo adduun kale ma jiro waqtigiini waxyaalaad ka hinaastaan imika mobile jiray casri idinku bal ma hinaasi jirtoona waqtigiini ma jira hinaasaas de hinaasu weligiiba wuu jiray baaxaddu doonaha kala lahaadee markaa iyo inan wada sheekaysanaya haddii ay dee ma garanaysaa uu ama inantu soo ogaato in inanku xidhiidh cid kale la leeyahay iyaduna ay serious ka tahay sheekadu ay dee yacnii dee ay toos de sheekada ay ka tahay kalsooni buuxda ay ku qabtay ay aragto isagoo meelo kale eegeegaya way hinaasaysaa afar banayntaas iyo guursigaas ragga loo baneeyey inta badan markuu dumarku ma sii dhintaan waxna ma sii noqdaan markuu ninku toos si caddaana uu gabadha u guursado uu arrinkiisa galka seefta kala baxo waxba ma noqdaan laakiin goorta lasii jabaa lasii dee ma garanaysaa lasii holbaa waxa weeyaan lasii burburaa waa fiinta gudcurka ka ooyeysa marka leeyah gudcurka ayaa fiintu ka ooyeysaa iyo roobka waa marka wax dee ay luuqluuqmarow iyo intay aragto dee jeejeesiiyo nolol dee mayn soo kala dhiman ay wax aragto ayay waxay culhor cigaal sidaado culhortii jabay ma maqashay guurkaba intaan la gaadhin baa lasii jabaya yaa dabadeetana waxaa dhacaysaba in qoyskii halkaa dee burbur uu yimaado cigaal sidaado waxaan ka yara daba tegi doonaa walaalkay idris hadalkiisii laba hadal buu inankaas ka dhawaajiyo wuxuu yihi hanaanta beenoo lagu xerigeliyaa runa waa lagu dhaqaa mid kalena uu yihiy wuxuu yihi nebigeena cali sala salam wuxuu yihi haddii aan faqri ka cabanno han guursanno goor muu kuuhi guursa nebigu waa marka labadan xaas aad kafeyn karayso laakiin ma aha adigoo tan kaa dayacan inaad tii kalaa tirahdo waan kafeyn karayaa taas waa qalad marka la leeyahay been baa inanta lagu soo xerigeliya inantii iyadana waan ataagaya waxaan ku ataagayaa inanay inankii waqti baad siisay waad u hurtay waqti baad geliso waad la sheekaysanaysaa waybaad ogaan laada guntiisa marka hore aan laiswareysanahayn oon laiska wareysanahayn mustaqbalka u dambeeya hadhu tole inu hadafad socotaane aynu ay kusoo noqono mawduuca marka markan sheeko wadaaga aad tihiin ee aad doonaysaa nolol inaad dhistaan idigu laftiinu miyadaan qayb ka ahayn inaad nolol been aad dhistaan maya been anagu maaha hadafka iyaguinaan dhisno mlaftaadumaanadaxoogaa been usheeg maya runta inaan kula dhaqmo wey isaguna runta sheega wyan aan wareystaan ku idhaahdo maxaad qabatamumin baan ii kaan goorahanba muumin aad baad mataqaanaa u dhuganaysay doodaha dhallinyarada dhinaca muxuu ahaa furniinka iyo guurka maxaa kaaga baxay balyaro miisaan way horta laba shay unbaa ay dhaliishu yar badan tahay dhinaca dumarka markayn eegno waxaad moodaa rag waxay ku yar dhaliilayaan xaggii dhaqaale burburka marka dee dhaqaale burburkaas inaan xal u helno iyadu waa laga maarmaan tusaale inoo kooban waan ku siinayaayo waxaan garanayaa in odayo magaalada hargeysa ka shaqaysan jiray mushaar fiican bu iska qaadan jiro ilaa kun ilaa laba kun inta u dhexaysa haddana waxaa ku adkaatay inuu ninkaasi uu guursado sababta ugu weynna waxay ahayd un xidhiidh uu lahaa ayaa dhaqaale burbur badan ku keeni jiray isagoo gabadhaa markaa lacag badan ku bixin jiray oo xidhiirka la lahaa marka waxaa ku adkaatay inuu mehersadaba hadduu si fiican u fikiro oo laba bilood ama saddex bilood ayaa laga yaaba mushaarkiisu inuu ka badan yahoo ku mehersan karo gabadha lafteedu kuma xisaabtama sadee lacagtan uu ku siinaya waa lacagta adigu mustaqbalka ugu samayn lahaa ee dee aad ku wada noolaan lahaydeen ee dee wax dhigo ama dee mataqaanaad la tali
لكن إذا واحد سجق رأسنت دين أنت عايري واحد يرد على بربركا مركا رد على بربركا ينده نلاش شيء ببربرني مركا ببربرية مركا ما يسجد دري مسجد قادة نسي ما يا إك دمركو دغاله هنا دمركو هنا دغاله حنانية وقده مهمة إن مركا هرت دمركا تحسن كلت الله رجل أبي واحد يموت إن بروفيسور يعني الرجل اللي عقتها كقادين أوك هذه أو حين يدكت كلي كل قف كنا بمستقبل كده مع سنتين ده وحوي إن إيماج القف كمشهر في عنقاتها مشهر كيسنا هذا أنا كده ماني واحد نلاش شيء ريال تجاهين إن وحياه بدل لقيت ناس في الكراشرة إن كبر عروس تكتو إن ميك اب مرسط وحياه ما هو نلاش وحياه بس كده إرادة مهمة نلاش وحكم مهم سن نلاش الصح ده يبقى مهم سن marka gabadhu inay deen ay dhaqaale dhaqaale burbur kan iyo waxyaabaha ay aaminteen in nolosheeda burbur ku keenayso horta waa qodobiyadu aad u muhiim ah en dumar korta taasa kula tan leh arinta dhaqaale burbur ka inay raanti xalka keenano nolosha ay xamilaan en inamadana dad waxad mooda raganayadana waxa lagu yir dhalilaya en de eegitaan koodi iyo damacood inuu farabato tusaale ro koobano de nimba bir wax laga hay arooskiisa isagu joogo waxa arkay gabadha aroosada hayd qaar kale oo ka qurux badan ba hadaba arooskiisa laftiisa u jooga way dabeytana hareer uu saweeyo markaas uu wariyay malaan way degdegay waxaan nalo ku celinaya halkii runtii iga soo baartay way yaa way waxaan siday u fahantay ma wadin anigu way ma lahayn hooyada ay dhaqan xumbay ku soo bartay ama saasi u waday laakiin waxa la leeyahay dhaqankii ay iyadu ku soo dhaqantay adigu ma haysid wadadii kaligeed ma aha warag iyo dumar dhalinyarada dambooday way ciid kale way si kala duwan yiino dhalinyarada miyiga iyo kuwa magaalada way si kala duwan yiin way kuwa miyiga way hayaan dhaqankii oo iyagu waxa kuwa maxaa dhaqanka ka kaxay waxa ka kaxay telecommunication iyo waxaan is media han iyo magaran social media way yaa waaga laakiin kuwa miyiga way hayaan aha marka waxa roo marka waxa leedahay dhalinyarada miyiga oo tago magaalada iska tag ciid kale inta badan ninka ragii wax walba ha sabay gabadhiisa inta badan uu dulqaata way caayil kana daad bi ragu inta ugu badan kiin marka la soo eego sidii abwaanadu hore u sheegay oo dhan raga daacada dumarkii ba daacada badan iyaga waa cad furka sameeyaa way magaraysa way abdulqani ba goor han bataagi dhow jir baad hadashayna abdulqani yurma oran way horta waxan leeyahay oo marka hore in horta looshan khiyaaliga in laga buxun boorto guurka ku waaraya way qofkuna qofka doorto qofka saana mas'uuliyadiisa garto sax dumarkana hal mid ma oranayaa waxan leeyahay horta bisad ha noqonna way bisadu waxa la yiraahdaa kaluunka ay aad bay u jeceshahay way hadana in biyaha gasho ma doonto way naabtahay way in bisadu raaxada aad bay u jeceshahay oo meel dugsoon oo defraash inay saaxato aad bay u jeceshahay hadana iyadu guri ma tabcanin tacabna ma taqaano way marka waxaan leeyahay jiritaan qosoo waardo ma bisadu noqon in qofka saana masuul isaga kasto way yaa aad dumarka wad maqlasaano waxa la dilayay bisad baad noqoteen way ka jawaabay san baa filay way way waad ugu ku imanay een murafay salaad dhow jeer makeup iyo dhaqaale ku yiraahdaan hal yaray raahdo haddii makeup ka saasi jacayshin sida aad qoloyinka aan ka keenay qurbaha de barto baalkiis mariyo 10 layrna isbarna iska ka yaryare waa mid waa een waa talabaad ee quruxdu kaliya tan makeup ma aha een socod iyo een dhaweeyahan iyo waxan yaraysto socdo meeshii gaaray taas ma orlaa ma sidii ina baa tahay dhalinyarada islaatina waa tahay dumar baad la heesta ka war adiga hina saas mu ku soo maray waligeey ma soo maray لأنه في شيء ما ما أعرف الحمد لله رب العالمين. بالمحا. عصب الله عروض بالله والحمد لله رب العالمين. لكن الفنان. واحد شراء. مركا حاسك واتيكو هذا الدشل. واتيكو هذا أذكر ستان. شن صد الزنقة ها. مركا وحنا صاهي وواحد دبر كاكل يحب مترين. طبعا أنت دبر كويس كتيرين لكن عادي كوكو حرنتها وفي بنادم كوكو حرنتها. سو وحويا يعني نلشو وقفك نينكا كنترول كاي يقول. dad adu ka waasho qofta miskiina dad ka waasho taa gogol walan baad u iman laakiin haddii kalsoonidaada qaftaad isku kalsoon tahay taa qofka banaanka ku kulan noo ku arkaya mahma way imanaysaa nin fanaana tahay way ku arkaysaa meelahan gabadha ku dhigdhigay ku dhudhun kaleeftu laakiin waxii masraxa inaan dhaafin qofku warka waxii masraxa dhaafsiisan haddii noqoto waa mushkil ha marka ma la qabtaa een hablahan dhalinyarada ah in ay wiilashu ka waaleen saad sheegtay of course they hurt iyagu waa iska waalan baa labada qolba iska waalan ee qolada baahma ee waxa weeyaan qolana bari ma baa halkan aan ku sheegay telefoonka leeyahay ayaa la iska waalan barigi hore tusde waran aan jeegay oo waxaan meenaa lahayn inoo imika odig islaanta halka fadhiya la shukaansanayaan ma taa ogi labadi linka ku jira macallin galku iska badhayay dhalay tii la leeyahay halkan fadhiyaan meesha wax ka socda meesha ugu xafada cid walaal hadlisa ma jirtay dibaatada marka waxa ku odigina siyaasadda iyo tv gubu mashquul ku yahay
يسيلا يا قبصدي يا عرا قبصدي بيسوق مشغول كويه هيبه حاجو حاجد هنا يقولون دروعي وجدا بيس مشغول في طه فين قاعد شو كتير تعب معني بدنا خلاه ده حوله يدك لما كتير يدي يا صاحب واي قبل كبيت بين مرة هنا عليكم السلام بل أبوان كودي إن هرت الدعاء إلى هاي قيسس كينونا شيء مرة إن وحويا حق ماركتي محكمة ده يا وحن كوري يا علماء الشوكت نوحن كوانين إن إني ضدك أنا هروك لفرونا إسكو عليان عرب وذن باشرتي حقا رلني يرضى ويلشة وحن يجنا كوانين يا إن أي أسم رانو إن أنتم مركب كوكا هذا أي أي هناستو هدي أي سم رانو يدشيان قلب أو الكود كان ويكرر ما نيان هناسهان يا وحن يني كرر ما يان إن أنت هناسه وأنا كدك دين هبلا هنا in waxaan ku waaninaya in ninkoodu waa jannadoodii inaanay jannada iska gaciyaarin in haga guurkuna uu iman karaayo waxay amaal tiri markii qofku weynaato uu in la guursado aan in lagu soo dadajiso dumar kale oo kulamidan waxay qabaan ba in ninku inta yar uu cadaalad fali karayo اسم أبوالي سؤال بقى كويدين تاتك بحين إمك أسمي وحي نورشك تهي ساد مغلسيبه إن يدو إسكو دايداي إنك نيكي دي موبلكا كردكتو أو أي متغانا أي دي حالات دي دي سوء ودي تيان لكن مركو يسوكو دي وايد دي باقي وقاعدة تهي حدنا آلي كوبا كرسونين بحد دي سوكو اللي توقبا إنا عروتش علاين با محاكين اي ها إن موبلكا استعمالك موبلكا ويان واي استعمالك موبلكو بصر لو استعمالو لي واي ما فهمتي هدي نكو صور لافو بصركي يا هدي قبرو لاف طبع قصي اللي باتو كينية واي موبيل كينت نظيف تيها قاكسن الله يستو ومعلومات كوناكسن الله كالقاتو يانا الله يسكي قشن دي قشك الدين تو موقلي لكن لماذا موبيل يانا يسكو فرنان بالله واي موبيل كيانا يسكو فرنان مو منو صور لي بقبدي من مرينا سينو بسم الله أنا ثلاثة وجدهم بيسووا حنسيلة هون جودهم برجع يا حوين با واحد لما أنتين بلشان با وح وحيابهن كقيبة إن إسكو ضيع شذا فربنا وواحد موداداتك كنا لش هدين إسكو ضيعنيان وح كقيبة قفكو حصادو بيا جورجي سيبو كمرات كدو بيا عشادو عناي وكمرات كدو بيا نلش عناي وكمرات كدو بيا تحسوا حكينا سائل لو كينا سائل قفكي وح ندعو ذا إنه إلا لو يكون عصا ernaanti waxina keenaysa inuu qofku noloshiisa qowdo oo noloshiisa bedde ku qancuwaayo markuu waxa soo kala duwan iyo waxa soo kala jaado u daawado laakiin waxa u baahan tahay noloshu geesinimay inuu jahnaa u baahan tahay waxa way qofna ma aqaan guriga ka soo toostay deynteena midba meel buu ka soo toosay marka waxan qofku isagu ba perception iyo waxa uu aaminsan yahay isagu soo sheekay weeyaan qofku noloshiisa xurka buu ku noolan kara haddu ilaahay siiyo maqsad buu ku noolan kara haddu ilaahay siiyo toban dabaq buu ku noolan kara cid kula yaabo sayid cid qadarna si cid uu gaar u yeelanayo marka halkan soo fadhiisto la oranayo waa kii dabqa ka soo kacay ma jirto marka guud ahaan nolosha aynu wajahno hadeen noloshana aynu wajahnaa isfahanka guurka iyo maanta waxyaabahan way maray waana faysal saar baan weydiinaya ay wiilash waxay raadeen bisirni karimada inkirada joojiyadu kuma had leedin idinkuna anaguna waxaan leenahay gacanaday giyo shabeel raxnimada iska daayidin shabeel naagoonimada mid ba ninkay ilaawi horta anagu أنا ما لهم كرالي أنا بنسلي، سوتو أنا قف عن حد يدمك الله يهين، قف كاسنا آديات بنو شعلاي، هتون قلبي يجي بيني شيءين، and أنا قف كله شيء كيستا، أنا ولي نورال وداعين آديات بنو قف كاو كل سوناي، سوتو هاي كل سوني ده أنا وحكاني، قف كيسا كل سوني ده سيء، هدي أنا سجن من مدو كأرك لها كل سوني كمان قبل هين، فهمتين، and مركها سجن كل سوني كقبانو، سوتو كل سوني ده كقبانو حيت هاي، and sorry كرالي هذا. sawta kalsoonida ugu qabaana waxay tahay in waan istareemayna kalsooni ku qabo waxaan isku dareemay wixii igu raahdo waxa iska daawaya ku xiyina waan iska daaya waxaan ku raahdo waxaan miyaanad saaso kala ku ahayn may waan ku aha laakiin say qof kasta qofkiisa wuxuu ka samaysto mad kala dhaqmaysa ayaan aaminsanahay kii horeyga mu samaysan baan islee laakiin kan imka wiiga samaystay waay aan waxaan ku raahdo iska daa oo iska deenaya laakiin aan wuxuu igu raahdo iska daa waan iska deenaya raaliyanimada iyo wanaaga iyo in la isku baari ahaadana labada qof ay ka dhaxaysa
ان تهداس ان كنو قدنه قف كادي ان خا ابوان كلمتي سان كتبت هي حدي نكاي اني يقبا ان كشكيو موبيل كي سان دبغليا ما شقدي سر حتى دبغليا وما والان يا با دبغلي واي واهي مونا حق سران يير كعين لي ميكروفون كا ان ان جعيان مردن بحق اسجين هي بسب بسداتينو طرحد وات عيش نحبنا ما تبعتا واهي هذا الكساس وا عادي تمام anu awood waan u lahayn inaan tabcado maanta si adan diidanahay inaan ku dareensiyo inada baahideeda aad ka fiin karin waa adan diidaya inaan ku dareensiyo waa inada baahideeda ka fiin karin awood waan u lahayn inaan shaqeysto en talabaade waxaan aaminsanahay anigu wad maansantaa da da u daay hadalku u daay haye maxaad aaminsantaa u daay waxaan aaminsanahay anigu en isma qalkiin lagu wada joogay isma qalka inuu guuda joogay hadalku hadii hooyadii geeriyeysan oo naxashkii saaran oo zoojkeega igu iraahdo halka kama bixi kartid hadii ka suroodo ween halka kama bixi kartid hadalkiis waa inaan maqlo oo aan ka bixi karin wa ka soo tag hadal walba oo dunida yaala waajibka koobad waa odagaaga way isma qalku waa ka markuu ka harkood oo dabacsan rumar kale isku sheegay kama fogaanayo adoo u naxarusanay tan kale markii aan ilmo dhalay hablaha markan ilmo dhalay shulqa aan noqdade ama aan isku dhaxdhaco sidee isku dhaxdhacda waa bad ogtahay dad isku dhaxdhacda ma kala raadsanayay way sidee isagaa shiis qabo way shaahda ummu shuma shaahi aan iska ilaaliso ba shaahi aan way shaahi adiguna adiguna aad baad ma santahay way tan tasamirkan ka hadlaya hadaa si kasta u samirtid ii kaadi hadaa si kasta u samirtid oo ilaashatid oo wax walba aad ku soo tagtid isagii baan maxaa la yiraahdaa ay kaan keensanay samir weeydo samirkii wax walba aad wa samaysid isaga kaan keensanaya markaad aragtid wixii aad samirtay wixii oo dhan isagu inuu hawliis iska wato aduuna qasbiyan hawlahaaga wad bilaabsaad markaa taas ayaa keenay hal mar aan ku sheego qofkan oo dunida qofkan aad dunida oo ugu jecelshahay naw qofkan aad dunida oo ugu jecelshahay ee u samreyso ee intaas oo dad ku sameeyayso ilaahay muun awoodan hal mar inuu qalbigiisa ku soo jeediyo laakiin hadal ugu imtixaanaya wali gana sawirkaaga samirkaaga lagu eegayaa maxaad kale leedahay iida maxaad kale leedahay hadalkeenad maxaad kale leedahay hadalkeenad ii aamusa maxaad kale leedahay hadalkeenad maxaan samirki ku gaaray imaka intaan samirki ba gaarin waxay imanay khilaaf markii maado isagii lugtay ma dhigayo waxa noqonaysa war warqadeeda si waan ku siinay arsaco waxa qaba karaysan ku sheegaya ha ilaawina ha ilaawin ubad inuu dhaxdina yaalo iida ma ninka ku cad iida ubad inuu dhaxdina yaalo ha ilaawin waa sax xitaa haddii isaga ixtiraam weeyd ubadkiin ixtiraama imka khilaafka badan ka dhaxtaagan waxa weey hooyadii aabihi khilaafka ilmahooga iyagu dhaxtaagan bis khilaafaya way islaynaya u dhid waaye isagu wuxuu oranaya ubad kala waad heli gabadh kala waad heli tan way buuq badan tahay ku dhaafta tan kale uu doonanaya buuq iyo qeylo ma lahayado waay ha taabna ida ida halka ayan doonaya in iskaaraan halka lagu wada ligaaraan baan doonaya hay hay inaad gabadhaad hore hagaajisid oo dejisid waxa ku sameysay halka gaaray ii soo yar jeeso ida halka gaaray ugu dambeeyay ina gaaray inshaalla way ninka ya markaa warku keen Allah subhanahu wa ta'ala soomaaha Allah subhanahu wa ta'ala ba gurigaaga soo galay soomaaha ilaahay dirtii baad u gurshatay ninka sax iyo jacayl idaran aad u qabto ilaahay dirtii noo sabirta sax waa hagaag halku waka abwaane jaysada samirka ha ilaahay baa bixiya way ninka laga sugi maayo way inna allaha maa sabirin inantaas maxay ugu tiri mareej jigaane mareej magacaagii ku celi mareej jigaatay mikrofoonka u dhimura ha muuna u dhib oo hablaha jigjigi mooda sadana ha jigjigo dhe hablaha wala hanbaliyeen nacaw way way hemuna maxaad oranaysaa ugu dambay adigu hayay hayay adigu maxaad oranaysaa hal mid baan anigu wataa way in horto dumarka been baa lagu soo xiray galiya run baa lagu dhawqaa ayaa yara qalad fahmay way imika waxa jira maanta haddii nin ii sheegto in Omar baa idhalay ama ninka Omar leh baa idhalay markii waan soo helayaa ama aabahay tahabshiil buu sheer ku leeyay laakiin been tan dumarka lagu soo xiray galiya waa tabeecado way idigu meeda been u sheegay anigu iska yartahay dumarku iska qalbi jilicsan runta ba kala sheegay marka matiina ka yar may tahay taayadu way ka yartahay dumayn waxa jirta in dhaqan ah in rag dumarka la guursado taamidda soo koobisa waxa soo koobisa inuu ninkaygu gabadh kale ila guursado ninka waa jeebkiisa baa la socdaa inkamka soo galaya anigu ba dakhligiisa qayb aan ka aho
حاسكي سيبان هاي وان دولار هتو سوق اللي ولا جسيبة أم سيعانو قبل كله كوسن مركا كالي ما واحد دون الساعة إيك ما واحد دون الساعة حد إنا أنا نكني وحبه وكردم بقى إنا أنا وحبه وكردم من دونيا أنا قالوا كاشير كسيبان هاي لعكت استعمالي ما يصوم معه أنا قلني كي وحبه ما كل اللي هين مركا وانو هينا يا وحن تيدنا هايون نينكا مركز تو وشيب كيسو حكر دان ومركز تو ودمعينو قبل كله كله كوسن مركا لعكت سوق الشباب قبل بروسه لعكت سوق الشباب وين سيبي يا ونو واحد هاد بدل ما صرت أما البينو كذي بينا قبل بين مرينا محا حلا بسم الله الرحمن الرحيم مركو هره ان انتاس جيجيغه وان همبليينيا جيجيغه او دنا سمعت باد سو هويساي ان سمركو واتيررك لوغو غولايستو سمركو واتيررك اي قويسسكو كوسو هيرغلان وحان كو نفتينا اخري ادونبا او وناغسن ان انو ويمكا وحان تالا سين لها دنياردو ان اي سمران in dibaatooyinka indhaha laga qarsado in dabagalka faraha badan leh iyo dhaliilaha raadinta raacdooyinka iyo dhaliilaha la istul taagay boogaha ay indhaha laga qarsado in ilaahay dhalinyaradeena uu social mediahan iyo dhaqan xumadan iyo faanbarojiyadan iyo khiyaamooyinkan ay daawanayaan in ilaahay indhahooda ka qariyo inaynu u guurno qarnigii wanaagsanaa ee waxaan ku hooyooyinkii abayaasha aan ka tafsiirnaahay anigu ay noqoto iyan kula tan intaas waxay noogu dhana barnaamijkii falanqaynta todobaadka oo aan todobaadkan ku falanqaynaynay aan baa inuu kula fagurnay guurka hore wuxuu ku guuleystay iyo guurkan dambe dhalinyarada ee siyaabaha uu ku guuldareystay waxaan filayaa in doodaasi aad uga wada bogoteen idina xiisa gelin doonto waxyaalo badan idin ka bixi doonaan barnaamijka waxay idin la socodsiinayay anigu aan Nuura Maxamed Nuur iyo waliba Cabdirashid Cabdiwahab waxaan barnaamijkeena fududeysay shirkadda Dahabshiil Group dhamaantiina badgalayo Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-Dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dhexdeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed